Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay kulan ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay caawinta shaqaalaha wasaaradda. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay agaasimaha wasaaradda ayaa ku garab sii doona Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle dhisidda qorshaha 5 sano ee soo socda ayna jiri doonaan dabagalo ay wasaaradda ku samayn doonto howlaha laga qabta Hirshabeelle si loo helo ama loo gaaro la tashi iyo waxyaalaha ugu muhiimsan ama mudnaanta leh oo aan u baahanahay inaan ku shaqeyno 5 sano soo socota si aan u horumarino sektorka ama qaybta beeraha iyo waraabka. Waxaan halkan maanta u joognaa inaan ka tashano istaraatiijiyadda ama qorshaha istaraatiijiyadeed ee qaranku uu leeyahay oo aan ku shaqeyn doono 5 sano soo socota laga bilaabo sanadka 2021 ilaa 2025. Istaraatiijiyadaasoo aan rabno ama aan ugu gol leenahay inaan kor ugu qaadno wax soo saarka beeraha, xoojino sugnaanta cuntada ee dalka, kor loogu qaado hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya beeraha, haddii aan lahayn hay-adaha dowladeed ama kuwa private-ka ama gaarka loo leeyahay, iyo sidoo kale in kor loo qaado capacity-ga iyo awoodda iyo xirfadda beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaa jiri doona in mar walba aan maxaan ku rahday review iyo dabagal la sameyn doono. Waxaa jiri doona in maxaan ku rahday markii kalabar ay marayso in mid term review la sameyn doono haddii ilaahaydmo. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtar ayaa dalbaday in la soo celiyo wax soo saarkii lagu yaqiinay degmada Jowhar iyo deegaanada kale maadaama fatahaad isdaba joog ay saameyn ku yeeshatay degmada iyo kuwa kale. Waxaan leenahay Jowhar in la soo celiyo wax soo saarkeedii oo lagu yaqiinay ee hooyadii dalka inay noqoto gaarsiisi waxay ahayd biyaha ayaa xakameysnaa, waxay ahayd beeraha dadka dhan beeraha ay xoogga saari jireen. Hadda waxaan ugu batay in NGO-yo iyo mashaariic in wax laga sugo dhibaato weyn ayay noo keentay. Waxaan rabaa dadka in laga wacyigeliyo in beeraha ay fashaan. Fadima Maxamed, warbaahinta City.